بسم الله الرحمن الرحيم. واحد دوري نهضان نوع حسب وطني أنا ما تسكوكي يا ده إن أنا هلك كعدة إنه أرهما رجب سوليني أي سقلا ذا وقت رشوين حسب وطني أما يقشعين ورباهين وسيدا يقدوميو سقلا ذا وقشعين طال سوق عطوا أريكا رومانتك هذا إنه وحوي دور شوي ك أما دي وقلين تكلا عيسى goobaha wqooyiga hargeysa arintaa waxa shalay ka hadlay wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha saaxiibka jaacbiin aad iyo aad baan uga xunnahay isagoo mas-uul qarana isagoo mas-uuliyado badan oo qaranku leeyahay soo qabtay isagoo aan u aqaano inuu yahay nin mas-uula wuxuu soo fadhiistay warbaahinta uu yeelay kana jawaabay waxaan u dhageysan oon u akhriyin oonu arag ama aanu maqalba arrinta guddoomiyuhu uu ka hadlay waxaan hubaa waxaan ku oran lahaa jaamaco ama gal ama ku jir kulmiye ama ka baxo laakiin arrimaha guddoomiyaha xisbiga wadani uu ka hadlay waxay ku fiicnayd horta inaad dhegaysato inaad akhrisato qoraal iyo afba uu ku yidhi aad iyo aad baan uga xunnahay waxaanu ka hadal oon marna oranin inaad warbaahinta u tabiso adigoo mas-uuliyadda intaa leeg qaranka hoose u haya kuwa horena u hayn jiray aad baan uga xunnahay intaa isaga u dhaafmaayo waxaa u gudbayaa mowqifka xisbiga wadani ee goobaha diiwaangelinta laga wado ee waqooyiga hargeysa goobaha mowqifka waxaa caddeeyey guddoomiyaha xisbiga waxaanu mar labaad faahfaahinaynaa oon mar labaad ku celinaynaa mowqifkii guddoomiyaha iyo xisbiga wadani ay hore u qaateen ayaanu mar labaad bulshada oo si aan jirin loogu turjubay aanu rabnaa inaanu cadayn xisbiga wadani wuxuu ahaa xisbigii keliha ee hawsha waday marka laga tago komishanka qaranka ee arrintaa doonayey hadday tahay buuhoodle iyo hadday tahay sool iyo hadday tahay lixda gooboodba inay diiwaangelintu ka dhacdo iyo somaliland oo dhanba iyo gobolka sanaag berigiisaba waxa mowqifkaygu yahoonu sacad u sheegaynaa horena uu guddoomiyuhu u sheegay waxaanu ogolla annagoo raacayna go-aankii ay wada gaadheen xisbiyada iyo xukuumaddu shifeeber weye ee ahaa in goobaha laga dhigo diiwaangelinta xuquuqdoodana ay helaan xaquugana ay helaan qof walbana uu u codeeyo wixii dadka kale reer somaliland uu u codaynayo inta lala raaciyo gobolka sanaag ee ceergaabo intaa ka horeysana ay wasaaradda arrimaha guduhu ay arrinta diiwaangelinta goobahaasi intaa la qaban ka hor ay raacdo distoorkii lixdankii oo ah distoorka qaranka 1960-gii wuxuu distoorkeennu ka qoraayo iyo shuruucdeennu iyo sida ay yihiin xuduudaheennu sharciga sameeyey oo yaalla dalka in ayagana la raaciyo oo wasaaradda arrimaha guduhu in badan bay ka warwareegtaanay ka warwareegin waxaa joogay wasiirkii arrimaha gudaha ee waran cadde ballan buu ku qaaday inuu dhammaynayo may dhicin waxaanu aada iyo aada uga xunna oonu cambaaraynaynaa runtii dalkan afar wasiir waxay xisbiyada iyo xukuumaddu wada gaareen afar wasiir oo qol ku shiray inay go-aamadii nooca ahaa ay baabiiyaan oo ay sida iyagu rabaan ay u dhigaan waxaan u aragnaa inay tahay gef qaranka laga gelayo waxa weeye waxaa la ysku ogaa in goobaha dadkaasi kolka laga qaada diiwaangelinta ee gobolka raacayaa la sameeyo in ay ka qayb galaan sida walaalahooda kale reer somaliland ba uga qayb gelayaan doorashooyinka dhowr wasiiroo isku tegay waxay sameeyeen inay go-aan iska soo saareen ay yidhaahdeen waa la diiwaangelintii marka la dhigo waxaa laga qabanayaa doorashada madaxtooyada oo keliya annagu waxaan u aragnaa in lagu gafay ummadda reer somaliland shacbiga halkaa ku nool iyo qarankaba marka sidaa la leeyahay waxaan u aragnaa in laga hor yimid maxkamaddii sare oo wasiiradii qaranku ay ka hor yimaadeen maxkamadda sare go-aankii ay gaadhay ee doorashooyinka golaha wakiilada iyo madaxtooyada laysa saaray ee madaxweynuhuna digreetada ku soo saaray xisbiyaduna ay waafaqeen golayaasha qaranku ansixiyeen in saddex wasiir ay yidhaahdaan annagaa kala reebnay labadii doorasho xaq uma aragnay.
صحن وما رجنه وحنو رجنا جف لجأ جلي قرن كا يشروع قرن كا لجونا جدبي لجونا حد جدبي قان كي محكمة صر تصاروا رجنا وحنو لنا هاي يصير هذا حكومة هو هو جال سمان شروع ده ذلك قان كي محكمة ده قان كي ومدو ده قادو وحنو قعصين هنا يو هو جال سمان إنت ندوي أنا وإنت أنا دي أدوبات.